marka runtii xisbiga wadanina boolasigiisa waxa weeye inuu dhiirigeliyo dhallinyarada iminka oo xisbiga uu yahay xisbi mucaarida ayuu dhisan yihiin sportskiisu marka dowlad noqdee uu helo imkaaniyaadkiina inta dhin kasii wacan baanu haddii alla yidhaaho. Waxaa galabnimadii shalay si rasmiya loo soo gebagabeeyey koobkii tartanka rabadaanta ee ka socday garoonka weyn ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Tartanka koobkaasi oo uu maalgeliyey xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ujeedadiisu ahayd dhiirigelinta dhallinyarada degmadaasi, waxaana ka qayb galay intii koobkaasi socday 34 kooxood. Ugu dambeynna waxaa koobkaasi ku guuleysatay kooxda Cajaayib. Soo xiritaanka tartan ciyaareedkaasi waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbigaasi, ku-xigeenka xogayaha waxbarashada Aftax Siciid Jaambiir, mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka Hayucud, bahda ciyaaraha, boqolaal ka mid ah shacbiga degmada Maxamed Mooge ee danaya ciyaarta kubadda cagta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Maxamed Mooge Maxamed Mustafa Bidhaan, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Ucud Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaana dhammaantoodba ka sheekeeyeen muhiimadda u leeyihiin dhallinyarada tartanada noocan ahi. Guddoomiye iyo madaxda kaleba, qiimo weyn bay noo leedahay in xisaabtii mucaaradku halkan nala joogaan ay nagala qayb qaadanayaan. Idinkoo horena bilowgiisii iyo furitaankiisii halkan imi oo si sharaf la noogala soo qayb galay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinnaa. Degmo ahaan qiimo weyn buu loo leeyahay tartankani, annagoo ahaysanna horyaalka degmooyinka caasimadda Hargeysa, in tartan noocan oo kale aanu qabanno uu ku gabagaboobo jawi wanaagsan waxay noo tahay sharaf weyn, qiimo weyn iyo milga weyn. Dhallinyarada, waxaan leeyahay tartanka kubadda cagtu waa isdhexgal, waa isbarasho, waa walaalnimo, waa Hargeysa oo mida, waa dhallinyarada oo mida, waa reer Soomaaliland oo mida. Dhallinyaro yahay, waxaa laydinka rabaa inaydan ku mashquulin mukhaadaraadka iyo balwadaha, ee aa ku mashquushaan ciyaaraha iyo wixii la mid ah ee mustaqbalkiina iyo noloshiina korriinkiina qayb ka qaadanaya. Guul ayaan u rajaynayaa dhammaan kooxii halka ka soo qayb galay. Kooxda maanta guulaysatayna si gooni ayaan u hambalyaynayaa. Soo gebagabeynay tartankii bisha Rabadaan ka socday garoonka weyn ee degmada Maxamed Mooge, tartankaasoo qabaqaabadiisa iyo maalgelintiisaba u lahaa xisbiga wadani. Garoonkani waa garoon weyn oo ay soo daawasan tagaan kumanaan qof oo muddada Rabadaan tahayd afurka ku sugu jiray, dhinacna ka taageerayay kooxaha. Degmadan Maxamed Mooge waa degmada haysata horyaalka degmooyinka. Koobkan waxaa fursad u helay 27 kooxood, taasoo maalin kastaba ciyaarayay 2 ciyaarood oo 4 kooxood maalin kasta ay wada ciyaarayeen. Maanta waxaa noo farxada inuu koobkaasu noogu soo dhammaaday si qurux badan. Tartankan aydu arkaysaan xisbiga wadani baa maalgeliyey, kabarito loo la soo xidhay Maxamuud Axmed Cali xisbiga wadani baa maalgeliyey, kii cadaalada ka socday aan ka imi xisbiga wadani baa maalgeliyey. Annaguna waxaanu jecel lahay insha Allah haddii Ilaahay ilaahdo maalinta ay doorashada gaadhay 13 November inay codkiina nagu hilisaan sida maanta kale aanu idinku hilinay haddii Ilaahay ilaahdo. Wuxuun baan odhan lahaa in dhallinyarta la dhiirigeliyo oo tartamada loo qabto oo loo badiyaa waa boolasiga aanu ka duulona ka xisbi ahaan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii sida joogtada, maadaama odayaasha xaafadana aan ka mid ahay dadkii sida joogtada u daawanayay. Kubad qurux badan ayay soo bandhigeen. Runtii waxay u qalmeeyeen raggii halkan ka ciyaarayay. Rag waxaan ku yidhi dhammaan naadiyadu naadi ka dhacayay mu jirin. Sidoo kale wuxuu kaga duwanaa tartankani tartanada garoomada kale Hargeysa ka socday. Dhammaan degmooyinka jamhuuriyadda caasimadda Hargeysa oo dhan ba ayaa halkan imanayay. Kooxuhu halkan ka ciyaarayay dhammaan degmooyinkay ka koobnaayeen. Waa waxyaabihii uu garoonkani kaga duwanaa ama tartankani kaga duwanaa tartanada kale. Markaa dhammaantii waa wada guulaysateen. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa kooxaha labadaa kooxood ee Ajax iyo Cajaayib ee maanta finalka isugu yimid. Si gaara waxaan u sii hambalyaynayaa naadigaa qaaday koobka. Kuwa kalena waxaan leeyahay nasiibka idinka hiiliyey, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Tiin xisbiga wadanina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay tartankan iyagu qabteen. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Waxa uu ka sheekeeyey ka xisbi ahaan sida ay markasta uga go'an tahay dhiirigelinta iyo barbaristaaga dhallinyaradu. Marka laga hadlayo ciyaaraha, maanta qaramada dunida oo dhani waxay ilaaliyaan dhallinyarada si ay ugala dagaalamaan balwadda, si ay ugala dagaalamaan muqaadaraadka iyo caafimaad darrada. Waxa ay qorsheeyaan qorshe dheer oo ku saabsan kubadaha iyo hababka jirka loo dhiso.
marka runtii xisbiga wadanina boolasigiisa waxa weeye inuu dhiirigeliyo dhalinyarada halkan joogta aan waqti dheer ba rabadaanta ay soo ciyaareen dhalinyaradani waanaan ugu ammaanayaa ciyaartooyadii qaatay biladaha kala duwan ama best team ha ahaato ama gooldhalin ha ahaato waxaan kaloo u mahadnaqayaa kooxda dee dadaalka badan samaysay ee koobka qaatay iyo kooxda kale ee maratay iyona ajagas ee kaalinta labaad gashay iyo cajaayib oo koobka qaatay runtii dadaal badan bay sameeyeen aan annaga wuxuuna noo qorshaysan xisbiga wadani inaanu mar walba dhiirigelino dhallinyarada oo ku dhiirigelino sportska oo ku dhiirigelino inay helaan garoomo qurux badan oo sidan ka sii qurux badan waxaanu ballan qaadaynaa iminka oo xisbiga uu yahay xisbi mucaarida ayuu dhisan yihiin sportskiisu markuu dowlad noqday uu helo imkaaniyaadkiina inta dhin ka sii wacan baanu haddii aan la idhaaho muujinaynaa garoomadan iyo garoomo kale oo dalka ku yaalba insha allah waan dayactiri doonaa waan dhammaystiri doonaa waxaanay noqon doonaan garoomo roog leh ciyaartooydana wuxuunaan kula talin lahaa inay ku dadaalaan inay noqdaan professional players waxa trainingka la ydhaaho waa inay maaratay u adkaystaan ciyaartooyada iminka dunida ugu caansan qaaraan skillskood wacnay baa training iyo dadaal wax ku wadaa ninka c r ama cristiano ronaldo la ydhaha ka mid a wuxuu ku wadaa training marka waxa weeyaan dee dhallinyaro yaryar baa tiino aad u yaryar inaad ka shaqaysaan baa wacan jirkiinna balwadda la dagaalantaan dee maanta dunida dadka ugu qarisa waxaa ka mid a ciyaartooyada ama soomaalida ha noqotay ama soomaaliland ha noqotee ciyaartooy kubadda cagta ahoo caana oo meelaha qaar gaadhay lama arag waxaanu dhallinyaradan ka rajaynaynaa inay noqdaan dhallinyaro kan mid noqda xidigyada adduunka oo kooxaha waaweyn ciyaara oo dabeedna calanka somaliland dee maratay la orda haddii aan la ydhaho gebagabadii waxaa halkaasi bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ugu wanaagsan ee ka qayb galay intii tartankaasi socday gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey bilado kala duwan ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa intii tartankaasi socday halka kooxdii ku guuleysatay koobka tartan ciyaareedkaasina la guddoonsiiyey koobkii ay dadaalka dheer u soo galeen sidii ay ugu guuleysan lahaayeen ibraan joker c b a t v hargeysa